قبل الكاميرودي تشي وات تيت دك ماذا فروينا القصه مريان قار كمين دي قام ماذا هوس ما دك ماذا فروينا هلكاس يا ام قصه ارغني حالدا باري تو دك ماذا فروينا غودهان تطبيع فرتك توله ككوبن ku jirta xaalad disaster ama xaalad degmadu ay ku jirto xaalad degdeg ah een xoolahii way dhinteen dadkii baa inay u jiraan dhintaan meelaha qaar waxba laga soo sheegay in xaaladaha qaar dadku sidee ku sugan yihiin caruurta xoolaha eegaysay inay nafqabatoobeen markii ay biyo waayeen ama waxay cunaha ku qoyaan xoolihii ay eegayeen cadaadaha kulul iyo milcaasina ay ku dhacsan xoolihii dhammaantood deegaanka iyo degmada faraweyne 74 tuulaba inta ugu badan xoolihii waa dhinteen ama waa laadeen waxaa kaloo jira xoolihii dadku ay adeegsan jireen ama ay iibsan jireen ama wax ku iibsan jireen dhammaantood dadkii iyo xoolihii way istaajir caalimka waxa uu iibgalayaa ma jirto wax xeeladi laga kaxayn karo biyalsisay karo ma jiro wax calaf kale loo siin karaa ma jirto wax calaf dad la siin karaa ma jiro adeegii la dhaansanayo dameelihii iyo awrtii iyo wixii la dhaansanayna way fadhiisteen haddii imika barkad 10 mitir ku jirta ama 20 mitir ku jirta aad biyo doonaan lagu raaxad kasoo qaato ma helis waayo adeegii iyo dameelihii iyo xayo wixii la dhaansanayna way dhibaato ayaa soo gaadhay marka waxaan baaq u dirayaa dadka ganacsatada kasoo jeeda deegaanadan dowladda iyo qaranka jamhuuriyadda soomaaliland guddiga heer qaran oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka kolley guddiga heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyo waxa ay guddigii bariga u tagay xaaladda abaarta degmada faraweyne xaaladdii abaarta ee qaranka ka mid ah ayay ka mid ahayd weli inooma imanin caawimooyinka ee degmooyinka kale gaarsiiyeen ee maxaa aday soomaaliland ay la mid ka tahay ayaynu aga fadhinay inaynu soo gaarsiiyaan ha ugu sii darnaato degmadan tuuladan garbiseed meelaha abaartu aad ay ugu daran tahay ka ahato laakiin degmada fariweyne dhammaanteed abaartu way wada haysaa laakiin tuulooyinka waa loo sii kala daran yahay waxaanu ka baqaynaaba imika iska daa xoolihii in dadka qaarkood biyo la-aan ay u dhintaan marka haddaanu nahay maamulka waxaanu cod dheer u diraynaa in xukuumaddu dadkan degmada faraweyne oo ah degmo ballaaran oo degmooyinka kale degmooyinka ugu waaweyn ka mid ah in wax si deg deg ah oo biyo wixii loo heli karayaba lala soo gaadho waxaanu leenahay markaasi dadkani waxay u baahan yihiin maanta abaartii way jilcisay intii hore waaba la socosocon karay maanta xoolihii intay haysteen inta ka sii nool xoolihii way dhammaadeenba waxay noqotay wax abaari dishay oo halkan aynu ku suganahay maanta inta neef ee u dhimatay xaalad abaareed u dhimatay waynu arki doonaa kolley sawiradooda inta joogta laftooda xerooyinka ku xaraysan meel ay u foofaan ma jirta ee waxay xooluhu ay haysteen xerooyinka imika inagoo xilligaa duurkaa joognay xerooyinkaasi kula xarisay wax loo dhigo oo ay cunaan ma jiro qaar ka mid ah dadweynihii deegaamadaasi ku sugnaa warbaahinta qaranka soomaaliland la hadlay ayaa iyaguna waxay ka deyriyeen xaaladda nololeed ay waqtigan ugu sugan yihiin imika way goosatay neef la iibsadaa ma jiro meel kaloo dadkan wax uga yimaadaana ma jiro roobkuna wuxuu noo jiraa ilaa iyo 3 kilomitir dameerihii usoo dhaamin jiray ama ay dadku dhaansan jireen waxa weeyaan way dee daaq bay cuni jireen laakiin way goosteen iyaguna waxaa meesha taalla xaalad aada iyo aada u liidata kulli waa nala arki doontaan xoolaha waxa dhintay iyo waxa taaganay imika xeryaha ku jira waxay u baahan yihiin inta joogta dad iyo xoolaga inaan horta mara koowaad biyo lala soo gaadho caafimaadkuna aada buu liita waayo marka abaartu noocan oo kala timaado waxa yimaada 100 xanuun oo kala kaana de waxaanu jecelayna inu dadka la socono wax nala siiyo maanta baahida iyada la eego qaliidi bay taagantao kawdi baanu taagannahay waxay indhaarka meylka gooyaan de maanta waabadna arkaysaan berkadana biyo idinku jiraana odhan maysaan baadkana haddana iyo maqadiini daaqasaanana odhan maysaan waxa weeyaan bagaabadna aragta